kulan wanaagsan dhammaantiinba waa barnaamijka qubanaha maanta oo qodobada aan idinku hayana ay ka mid yihiin xeer ilaaliyaha guud ee Mareykanka oo Congress-ka u sheegay in baaritaankii lagu hayay faragelintii Ruushka lagu waayay in madaxweyne Trump iyo kooxdiisu ay la shaqeeyeen Ruushka eedo musuqmaasuq oo ku aadan wasiirada warfaafinta iyo difaaca ee Somaliland oo loo gudbiyay xeer ilaaliyaha guud ee Somaliland muslimiinta degan xaafad u dhow magaalada New York oo samaystay waardiyaal gaaf wareega masaajidda si ay uga gaashaantaan weerar la mid ah kuwii ka dhacay New Zealand wararkii ugu dambeeyay ee ciyaaraha iyo qodobo kale ayaa sidoo kale aanu idinku haynaa barnaamijkeena qubanaha maanta oo aan idin soo tabinayo anigoo ah Ridwaan Xaaji aan ku bilownay xeer ilaaliyaha dalka Mareykanka William Barr ayaa Congress-ka Mareykanka u sheegay in baaritaankii lagu hayay faragelintii uu Ruushku ku sameeyay doorashada Mareykanka aan lagu helin caddayn muujinaysa in madaxweyne Trump ama qof isaga la xiriira ay la shaqeeyeen Ruushka Barr ayaa shalay Congress-ka u diray warqad uu ku soo koobay nuxurka warbixinta Robert Mueller ee la sugayay 22 bilood taas oo eegaysay in ololaha Trump ay Ruushka kala shaqeeyeen in doorashada la farageliyay si loogu eexdo Trump iyo in kale William Barr ayaa mar uu ka hadlayay su'aasha ku saabsan in madaxweyne Trump uu cadaaladda hor istaagay isaga oo faragelinaya baaritaanka waxa uu qoraalka u diray Congress-ka ku sheegay in warbixintu aysan go'aamin in madaxweynaha uu dambi galay sidoo kalena ma bariyeelin Barr ayaa sheegay in Ruushka ay dhowr mar kooxda Trump u yabooheen inay ka caawiyaan doorashada balse ay diideen go'aanka ayaa noqonaya guul weyn oo dhinaca sharciga iyo siyaasadda ah oo u soo hooyatay madaxweyne Trump madaxweynaha iyo taageerayaashiisa ayaa aad u soo dhaweeyay go'aanka warbixinta kaasoo ka kor qaadaya eedayn muddo ku dhow 2 sannadood dul hoganaysay Trump ayaa sheegay waa ceeb in dalkeena uu maro sidan waa ceeb in madaxweyne uu maro sidan xataa inta aan la idooran laakiin dimuqraadiga ayaa isla markiiba dalbaday in loo soo bandhigo baaritaanka oo buuxa afhayeenka aqalka hoose Nancy Pelosi ayaa qoraal tweet ah ku sheegtay in xaqiiqda ah in warbixinta Mueller aanay bariyeelin madaxweyne Trump marka laga hadlayo is-hortaagga cadaaladda ay taasi muujinayso sida degdega ah ee loogu baahan yahay in dhammaan la soo bandhigo warbixinta oo buuxda iyo dokumentiyada kale ee la socda intaba dhinaca Somaliland xeer ilaaliyaha guud ayaa VOA-da u xaqiijiyay in xafiiska loo soo gudbiyay eedo musuqmaasuq ah oo ka dhan ah wasiirada warfaafinta iyo gaashaandhigga Somaliland warbixintan waxaa Hargeysa ka soo dirtay Sagal Mustafa Xasan Nuur hanti dhowraha Somaliland Axmed Yuusuf Dirir ayaa lagu soo waramayaa inuu u gudbiyay xafiiska xeer ilaaliyaha guud Xasan Axmed Aadan baaritaano la xiriira eedo musuqmaasuq oo la sheegay in loo haysto wasiirada warfaafinta Cabdiraxmaan Guri Barwaaqo iyo wasiirka gaashaandhigga Ciise Axmed iyo sidoo kale agaasimayaal ka tirsan wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Somaliland guuleed difaac agaasimaha xuquuqul insaanka Somaliland ayaa VOA u sheegay in eedaha musuqmaasuq ee xeer ilaaliyaha loo gudbiyay loo xidhay mas'uuliyiin markii dambena damiin lagu sii daayay xafiiska xilaalinta guud kolka wuxuu xaqiijiyay xilaalyaha guud shakhsiyan inuu soo gaadhay warbixinahaas eedo musuqmaasuq ama lusi hantiyeed ku eedeynaya saraakiisha sarsare ee wasaaradda warfaafinta iyo wasaaradda gaashaandhigga gaar ahaan wasiirka warfaafinta iyo wasiirka gaashaandhigga sidoo kale waxa eedahaasi la mid ah laga soo gudbiyay agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta iyo agaasimaha maamulka lacagta waa la xiray agaasimihii guud ee warfaafinta iyo agaasimihii maamulka lacagta ee wasaaradda warfaafinta eedaha la xiriira warbixinta uu soo gudbiyay hanti dhowrka guud ee qaranka labadaba waxa markii dambe lagu sii daayay damaanad laakiin eedahoodii way ku soconayaan xafiiska xeer ilaalinta Somaliland ayaa imika si qoto dheer u eegaya eedaha musuqmaasuq ee laga keenay wasiirada waxaana xeer ilaaliyaha laga sugayaa inuu go'aan ka gaadho una gudbiyo madaxweynaha sida uu sheegayo guuleed difaac wasiiradu waxay leeyihiin xasaanad ama dhowrsanaan ka ilaalinaysa in toos loo xidho ka hor intaan laga qaadin xasaanada ama dhowrsanaanta
sida kolka hanaanka sharci dhigayo marka uu soo gudbiyo hanti dhowraha guud eedaha lunsiga ama musuqmaasuqa la xiriira ee ka dhanka ah wasiir xilka fadhiya xafiiska xiraaliyaha guud markuu darso hadduu ku qanco in eedahaasi yihiin kuwa ku filan in dacwad lagu soo oogo wuxuu madaxweynaha Soomaaliland u gudbinayaa codsi uu kaga codsanayo in dhowrsanaanta ama xilka laga qaado wasiirka su'aashu lunsi eeda lunsi saaran tahay si xiraaliyaha guud kolka dacwad ugu soo karo oo u horgeyn karo maxkamadda u gaara in la saaro wasiirada iyo xildhibaanada dunuubta gala oo la yiraahdo maxkamadda sare ee cadaaladda. Guuleed ayaa ku baaqaya in si hufnaan ah loo soo bandhigo kiiskani musuqmaasuq ee labada wasiir loo haysto. waxaa kolka muhiim ah markaa in xiraaliyaha guud iyo hanti dhowrka guud ay shaaciyaan reportka ama warbixinta hanti dhowraha guud si daafuraan u timaado dadku u ogaadaan runtii waxa lagu soo iideynaya waxay tahay madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa markii uu xukunka qabtay waxa uu ballan qaaday inuu si adag ula dagaalami doono musuqmaasuqa. haddaba waxa dadka degan Soomaaliland ay si weyn u dhowrayaan talaabada uu wasiiradani ka qaadi doono haddii si rasmi ah xeer ilaalintu ay u soo cadeyso eedaha loo soo jeediyay. Sagal Mustafa Xasan Nuur VOA Hargeysa. dalka Mareykanka muslimiin degan xaafad 15 kiiloomitir u jirta magaalada New York ayaa samaystay waardiyayaal ilaaliya masaajidda iyo jidadka u dhow iyaga oo talaabadan uga jawaabaya sidii ay uga hortagi lahaayeen weerar la mid ah kii lagu qaaday masaajidda ku yaala New Zealand. wariyaha VOA-da Raymond Taylor ayaa warbixintan ka soo diray New York. Maxamed Colaad Xasan ayaa inoo soo jeedinaya. We'll keep our windows down. We'll observe everything. We'll listen for sounds. Nasrul Islam waa imaam waxaana uu ka tirsan yahay kooxdan la baxday Muslim Community Patrol Service oo ah koox gaafureegaysa jeedka magaalada New York iyo goobaha lagu cibaadeysto ee muslimiinta si ay u waardeeyaan. ka soo qaad qof muhaajir ah ayaa yimid waddankan isagoo ka yimid waddan afka carabiga looga hadlo waxaa laga yaabaa inuu dhibaato la kulmo oo caawinaad u baahdo oo aan luqadda ingiriiskana aanu aqoonin marka haddii uu arko kelmadda ku qoran gaarigan ee ah assalaamu calaykum wuxuu dareemayaa in dad muslimiina ay gaarigan wataan marka ayuu qofku inoo iman karaa oo uuna weydiin karaa waxa uu doonayo. toddobaadkii tagay weerar ay dad badan ku dhinteen oo ka dhacay New Zealand waxa uu ugu dambeeyay muujado islaam iyo soo galootin nacayba oo dunida oo dhan ka jira. kooxda muslimiinta ah ee laga sameeyay New York inkastoo loogu talagalay inay bixiyaan adeegyo ay ka mid yihiin in qofku uu iska diiwaan gelin karo iyo ka hortagista dambiyada haddana waxa ay ka caawinayaan dadka muslimiinta ah ee mushkiladaha gaarka ah ay la soo gudboonaadaan. in ka badan 50 qof oo mutadawiciin ayaa kooxdan lagu bilaabay. waxaan mar walba isweydiin jiray maxay muslimiinta u yeelan waayeen koox la mid ah kuwa reer Aasiya. bulsho kasta waa inay samaysataa sidan oo kale. kooxda mutadawiciinta ah ee Brooklyn Asian Civilian Observation Patrol la magac baxday ayaa iyagu laftooda ku socda gaadiid aad moodo kuwa booliska. dhibaato dhinaca luqadaha ah oo ay dadkaasi qabeen iyo heerka dambiyada oo kor u kacay ayaa ku qasbay inay kooxdan samaystaan. ninka asaasay kooxdan Louis ayaa Mareykanka ka soo galay Shiinaha sanadihii 1990-maadkii. tan iyo markii aan bilowno ururkan qiyaastii 5 sanadood muddo hadda laga joogo waxaan aragnay horumar uu gaaray xiriirka ka dhexeeya booliiska iyo bulshadeenna gaar ahaana dhibanayaasha lagula kaco faldambiyeedyada waxaana awood u siinaa dadka soo galootada ah inay codkooda ku hadlaan iyagoo aan baqayn. Mawish Fadma iyadu waxay ku soo kortay deegaanka Brooklyn ee New York. jaaliyad kasta runtii way u baahan tahay inay samaysato koox gaar ka haysa oo ay leeyihiin. kooxdan ay muslimiintu samaysteen ayaa sheegtay inay qorsheynayaan inay hawsha ay qaban doonaan ay ballaariyaan oo ay wada gaarsiiyaan magaalada New York oo dhan. qaar ka tirsan jaaliyadda Soomaalida ee Minnesota ayaa magaalada Minneapolis waxaa loogu qabtay tababar ku aadan dhowrista nadaafadda biyaha iyo ilaalinta bii'ada. Maxamuud Mascade ayaa warbixintan ka soo diray Minneapolis. tababar aqoon kororsi ah oo guntiisu ahayd ilaalinta tayada biyaha iyo ka hortagga walxaha wasaqayn kara webiyada iyo harooyinka ayaa toddobaadkan loo qabtay qaar ka mid ah hogaamiyaasha jaaliyadda Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota. madaxda jaaliyadda ee ka soo qayb galay aqoon kororsigan ayaa lagala hadlay doorka ay ka qaadan karaan sidii bulshada loogu dhiirigelin lahaa
dhowrista nadaafadda biyaha iyo ilaalinta caafimaadka bay'ada. In order to keep water clean for everybody, we need to take actions like waxay tiri si biyo nadiif aan ugu helno qof kasta waa inaan tallaabooyin qaadno, sida inaan qashinka dhulka ka gurno, inaynaan isticmaalin biyo ka badan intaan u baahannahay, iyo in aan caleemaha iyo cawska ka nadiifino biyo mareennada marka uu roobku yimaado biyaha ku dara webiyada iyo harooyinka. dadka Minnesota qaarkood ayaan si dhaba fikir uga haysan halkay ka yimaadaan biyaha ay cabaan iyo sida kuwii hore u isticmaaleen laftooda inta loo soo hagaajiyo haddana iyagoo nadiifa mar kale dib loogu soo celiyo. ogaansho la'aantaas ayaana la rumaysan yahay inay keento waxyaabo badan oo sababa inay biyuhu wasakhoobaan. runtii aniga shakhsi ahaan Soomaalida waa dad nadaafad jecel, laakiin xoogaa waxaa jirta oo ay fududeystaan waxaan inaysan ku soo noqonaynin ayaka marmar. so intaas waan ku dadaali karnaa in aan iswacyi gelino, isku sheegno, oo mar kasta wax niyadeenu ku jirta ay tahay wax kastoo dhulka ku dhaca, wax kastoo biyaha ku jira waa wax anaka nagu soo noqonayo. madaxa hay'adda daryeel Hiba Aadan Cilmi ayaa sheegtay inay qorsheynayaan joogtaynta tababarada noocan oo kale ah. mustaqbalka waxaa qorshe noo ah horta community-ga dhan inaan wacyi gelino muhiimadda ay biyaha leedahay iyo caafimaadkooda iyo nadaafadooda. waxaan jeclaan lahayn Minnesota markaan ka baxno heer inaan gaarsiino ilaa Soomaaliya, wadamada kale, meel kasta ay Soomaali ku nool yihiin kulligood. ilaalinta nadaafadda biyaha iyo dhowrista bay'adu ma ahaan mid ku gooniya dowladda oo kaliya ama cid gaara oo loo xilsaaray sida uu jaaliyadda ku boorinayo Cabdulqaadir Xasan ee ka tirsan waaxda bilicda goobaha lagu nasto iyo garoomada ee magaalada Minneapolis. waxaan aad iyo aad uga codsanaa dadka community-ga Soomaalida meel kasta ay joogaan inay ka qayb qaataan sidii ay isku keen lahaa, sidii caruurta mise dhalinyarada u bar lahaayeen wasaqda qashinka dhulka lagu tuuro mise jidka lagu tuuro inay dhibaato badan u keeni doonto biyaha cabno, wabiga meesha marayo caafimaadkeena inay u keeni doonto. waxaa kale oo rabaa inaan ku dhiirigeliyo gabdhaha iyo watershed management-ga Mississippi inay ka shaqeeyaan sidii community-ga waxyaalo badan mise cashiro badan mise training badan loo siin lahaa, masaajidada si biyaha loo yareyn lahaa. gobolka Minnesota ayaa lagu magacaabaa gobolkii harooyinka, waxaana la sheegaa inay ku yaalaan in ka badan 10,000 oo haro iyo baliyo tiro badan. sidoo kale Minnesota waxaa mara webiyo ugu weyn yahay webiga Mississippi oo ah webiga labaad ee ugu dheer dalka Mareykanka. webiyada iyo harooyinkaasi biyaha laga soo hagaajiyo ayaana ah kuwa ay ku nool yihiin dadka Minnesota haddii caafimaadka iyo daryeelkooda aan la iska kaashan ay ka dhalan karaan cudurro bulshada dhibaato u keena sida daacuunka. haddaba si aanay taasi u dhicin waxay hay'adda Mississippi Watershed Management ay xoog badan ku bixisaa wacyigelinta bulshooyinka gobolka si Minnesota u noqoto goob nabdoon oo dadkeeduna ay u noqdaan kuwa caafimaad qaba oo caba biyo nadiifa. maxamuud sheekh axmed mascade, VOA, Minnesota. haatanna waa wararkii ciyaaraha waxaa inoo haya oo halkan ka soo jeedinaya Cabdiqaadir Samakaab oo Washington jooga. aynu ku bilownay kooxda Golden State Warriors ee kubadda kolayga dalkan Mareykanka oo ah kooxda difaacanaysa horyaalka NBA-da ee dalka Mareykanka ayaa haatan waxa ay dib ugu soo laabatay kaalinta koobaad ee kala horeynta hogaaminta horyaalka kooxaha galbeedka ee Western Conference-ga. Golden State oo habeenkii xalay ahaa ka badisay kooxda Detroit ayaa kala wareegtay hogaaminta horyaalka qaybta galbeedka kooxda Denver oo iyadu maalmihii la soo dhaafay hoggaanka haysay. Golden State waxa ay soo badisay 50 ciyaarood waxaana laga badiyay 23 ciyaarood. Denver oo kaalinta labaad ku jirta ayaa soo badisay 49 ciyaarood waxaana laga badiyay 23 ciyaarood. laakiin Denver waxa ay haysataa kulan baaqi ah oo haddii ay soo badiso ay la soo sinmi doonto kooxda Golden State Warriors. kaalinta saddexaad ee kala horeynta kooxaha gobolada galbeedka waxaa ku jirta Houston Rockets, kaalinta afraadna waxaa ku jirta Portland, halka kaalinta shanaad ay ku jirto kooxda LA Clippers. kaalinta lixaad waxaa ku jirta kooxda Oklahoma, Utah Jazzna waxa ay ku jirtaa kaalinta toddobaad, halka San Antonio ay ku jirto kaalinta siddeedaad. dhinaca kalena kooxaha kubadda kolayga ee gobolada bariga dalkan Mareykanka ee Eastern Conference waxaa horkacaysa kooxda Milwaukee oo soo badisay 55 kulan, 19 ciyaaroodna waa laga badiyay.
toronto ayaa ku jirta kaalinta labaad halka philadelphia ay ku jirto kaalinta saddexaad. indiana waxa ay ku jirtaa kaalinta afraad. kaalinta shanaadna waxaa ku jirta boston halka brooklyn nets ay ku jirto kaalinta lixaad. toddobaad waxaa ku jirta kooxda detroit halka kaalinta siddeedaad ay ku jirto kooxda miami. xubinteennii ciyaarahana waa naga intaasna waxaa ku eg barnaamijka qubanaha maanta. inta aynu dib u kulmi doonno hadduu eebbaha wada leeyahay nabadgelyo.